وأنتي لقد حوالي ملحويني فرماج يرئيس الوزارة روبلا أيها هكذا قشايد كد مركي فردق يقدم بيان لصوصار ورمرتيات كلا فيليي إنو صوبوح اللبها بين كهر صدح يالباتنكي بشن مدح دا صومالي دا أيها اسكو قبتاي مامول كان نيسا إيا وزير كأمنيق إيا مقعاوان كاسو رئيس الوزارة روبلا كوبد دلي أنباسد دور حدمي بل سيد ديد ما أيو كلاكول من مدحويني فرماجو قضى بدل لغا قد بيتانيا انتي اي وضا هذا لدو قروضيانك كا اهاي النعية كلا دوان افر قضاب او خلاف كتري ايا فرسامة هان لو حاليي بالسي اي ينوى لغو قول در ريستاين لشاعيو وحادات بدان اي سوي دين ايان محاي تاي سابتا اي وفاشي لانتاي سو ساريستا ورمرتياد كي لسوغ ايي لبادا قلاب اي وضا هذا لكا وحان كسو حيقن اي ان لبادا مسؤول اي ديارو هايان سو افتريد دا حيصاد بالسي قيب كميدا مسؤولين تا دحدحادين تا وضا اي حيصاد قارا ابورين سي اي معاش يدنا قارا او سياسياد وهلان اسكو دايا اي سمايين قورقور ايو قدوميها بارلمان كمرسل ايا كودا مالي وحكا مجران مركي اي صوب بحدين كوحدا وانواندا ودا قيبتود اي اموغدين ان اي دنا قارا الى شان ايان سيدان حقيقين اي لوضا دي نعق وحا اسكو افكرتين كيس كايكران هوغان كان نيسا وزارة دا امنيقا ايا هلكا لقين ايو وزير عبدالله ايقام مقعابا اي سارقلاان تفرماجا اي روبلي guddiga wada hadalada qaybtood ayaa si caruuhood istaageen in labada nin ee farmaajo iyo Roble aysan kaligood wada fariisan bacdama ay soo bandhigeen in loo sheego magaca qofka qabanaya hoggaanka niisa taasoo madaxtooyadu codsatay in loo dhaafo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waana halka dhalisay kala tagi ugu dambeeyay ee labada dhinac waxa ay dhexdhexaadiyasha qaarkood ku adkaysteen in ka hor inta aysan kulmin Roble iyo farmaajo ay tahay in farmaajo soo gudbiyo magacyada xubnaha uu magacaabayo taliska ugu sareeya ciidanka sirdoonka iyo nabadsugida Soomaaliya waxaan ogaanay intii ay wada hadalada iyo dooduhu socdeen in laga wada hadlay in wasiirka amniga ee hadda magacaaban Cabdullaahi Maxamed Nuur loo wareejiyo wasaarad kale waxa kale oo laga wada hadlay in xubin sare oo ka tirsan guddiga la talinta doorashada ee ra'iisul wasaaraha Roble uu dalbaday in laga dhigo ambassador mid ka mid ah dalalka muhiimka ee Soomaaliya ay kala dhaxaysay xiisadda diblomaasiyadeed waxa kale oo ra'iisul wasaaraha dhankiisa la mariyay intaliya ku xigeenka hay'adda NISA uu isagu soo magacaabo oo aysan gorgortan siyaasadeed gelin iyo in Bashir Gobe oo haatalihii ku meelgaarka ee ra'iisul wasaar Roble NISA uu magacaabay isna lagu soo daro xubnaha golaha wasiirada oo la siiyo wasiir dawle dhammaan arrimahaas ayaa qayb ka ah heshiisyada hoosaadka ay gaareen halka farmaajo uu aad uga dooday in warbaahinta qaranka oo la siyaasadeeyay ay tahay raaligelin in laga bixiyo ha yeeshee dhexdhexaadiyasha qaarkood ay sheegeen inay muhiim tahay in arrintaasi si hoose loo xaliyo maxay ka dhigneen hadalladii wasiirada galmudug wasiirka katsan dowlad goboleedka galmudug oo madaxweynahoodu ka mid yahay mas'uuliyiinta wada gungungaalista khilaafka ayaa baahiyay warar tilmaamaya inuu fashilmay wada hadalkii ka socday fiilada waxay eedda saareen farmaajo balse sida aan ogaanay kooxdan oo daabka ku haysa siyaasiin ka baxsan galmudug ayaa ku talagalku ahaa in wada hadal dambe uu sadicin waxaa fursad loo arkay in koox kasta ay dhinaceeda ka istaagto xaajada siyaasiinta galmudug waxa ay qorqor ku cadaadiyeen inuu soo saaro war ku saabsan kala taga dhinacyadan fursada uu arkay khilaafka ayaa sameeyay ilaa shalay sheeko wareedyo ku saabsan in wasiirka mid ah xukuumadda la geynayo NISA waana halka la faafiyay in Roble ka biyad diiday hadda maxaa socda laba dadaal oo dambe ayaan ogaanay inay socdaan mid waa kan oo wali wado Axmed Cabdi Kaariye kan kale waxaa la sheegay inay wadaan ganacsato ku dhow labada nin ee farmaajo iyo Roble sidoo kale cadaadiska wakiilada caalamiga oo intii hore ka xog badan ayaa socda balse labada xafiis ee madaxtooyada iyo ra'iisul wasaaruhu midna ma raba in sheekada khilaaf ku dhaafto Soomaalida dhexdeeda arrinta kale ee xiisaha lehna waa in labada dhinacba ay hadda galaangal xoogan ku leeyihiin ganacsato si weyn loogu yaqaano arrimaha siyaasadda marka ay joogto kuwaasoo hadda dadaal xoog badan gelinaya in ugu dambeyn la gaaro isfaham siyaasadeedkii horey dhexda looga tagayna la dhamaystiro iyadoo taasi haddii ay dhacdo ay ka dhignaan doonto in xubno ka mid ah dhexdhexaadiyaashii dadaalka badan bixiyay ay guuldarro siyaasadeed la hoyan doonaan.
dugsiyada barashada quraanka ee Darul Istiqama u gambi oo inankii muu aadin iskuulka mar hore ay ugu dambeysay oo sideediya shawalaal meelalad u sameysay isagoo jooga agtay online baa loogu dhiga oo macalinka u hekaadsha oo sideena SKB iyo imu aalad baa gudbinaysa oo uma baahna inuu aado oo dugsi joogo Darul Istiqama halka ardayga oo maxay barayaan aayadkii quraanka ahadiis iyo tajweed adkaar iyo ducooyin alif ko loo hekaadsho aan kuugu dare tafsiirkana way u dhigaan madrasa Darul مدرسة دار الاستقامة أو دقبرتين برشاد القرآن الكريم كان قلن جبسة دفعة دي التمنات وهي هادة دي سوكر دي سي برشاد القرآن قاب اللينا دالك أمد دي بده ماشا جو كتبه وانقون كرتا أردقة دار الاستقامة مدرسة واحد دمانات كوسيني سا إن حل جيل وقبتي وحلقو بردونا أردقة وحفافا انتاس ديريك لحر الجيميل لدي يلن برادة شاشدك وقرن دار الاستقامة دارت علمية